waxaan idin ku yimid inaan idin sheego sida aan runtii idin u qirsanahay kartidiina iyo dhiigiina aad u hurteen dalkiina gaar ahaan caasimadii qaranka. Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo anigoo wakiilka ah guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida aad u beddesheen wejigii ay magaaladani lahayd caasimadda ah. Maalintaa timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimad ah oo la mid ah caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan. Waxay ku timid dhiiggiinay ku timid geesinimadiinay ku timid dadaalkiina habeen iyo maalinay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, dowladda madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas. Askari kasta oo ka tirsan askartan intii shahiiday iyo inta nool waxay nooleeyeen summad gaara. Maxaa jira waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkii qoriga u qaateen, hadafkii ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baa tihiin, waad mahadsan tihiin. Marna waan ku faraxsanahay, marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku daayo. Laakiin waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waan u mahadcelinaynaa subxaana wa tacaala intay qorax iyo abaar aan fadhin lahayn in naxariistan uu Ilaahay na siiyey. Waddankan quruxda badan, doogga ah, roobku ka da'ayo, aan barafka lahayn, innaga iska leh, Ilaahay baa ina siiyey. Kaasaa laynoo quuli la'yahay, kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan, kaasaa qaraxyadu u dhacayaan, kaasaa laysku haystaa. Idinkuna kaasaa difaacaysaan, sharaf baad leedihiin, dalkiinaa difaacaysaan, ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan. Faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir. Waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaaray iyaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday, idinkuna waad sugaysaan. Marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiilka ah dowladda oo dhan, madaxweynaha salaantiisii, golaha wasiirada oo dhan, golaha shacabka, aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, intay suuqa kaaraan tagaan, magaalada say rabaan u maraan, aad ka takhallusteen ciyaalweeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii, intaba salaantoodii guddooma, waa mahadsan tihiin, waa la ducaad qabtaan. Aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin. Sidaan idiin sheegayna, kulligiin dhammaantiin taariikhda ayaad meel ka gasheen, waadna u suntan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guul baa idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis iyo waddankeenna oo sidan oo kale wada noqday, cagaar, nabad, roob iyo naxariis, iyo inagoo meel kasta isugu nimaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Aad aad u mahadsan tihiin. Jazaakumullaahu khayr.